soomaaliyeen dhibaato badan aan soo marnay. Waxaan gadnay jaakan dirixyada la fadhinaa, gabdhihii waa lagu dilay, baatigaan wareejinayna, yaanyadaan wadnay, xamaaliyaan noqonay. Waxaan kusoo saarnay alxamdu alshukur, dhallinyaro maanta wax bartay ayaa hooyo soomaaliyeed soo saartay. Waa is ognahay raggu markay siyaasad timid fadhi ku dilir uu batay, derbiya fadhi uu bartay. Waxaan u bareernay wax kasta oo qoyskeena ku noolaan karo. Waxaan u bareernay inaan agoonki korino. Waxaan u bareernay inaan dariiqyada habeenki taagnaano. Waxaad aragtaan gabdhihii nadaafadda sameynaya waa la buufiyey. Dad baa u yimid cadowtinimada intaas leeg. Intaan ka tashan lahayn, inta markaan dhihi lahaa see looga qayb gala, hadday maanta timid baarlamaankii aa kala celis rabo, waa qaxaynaa marka bulshada waa u sheegaynaa. Ciddaan aadi lahayn aan kasoo tashanaynaa, annagana go-aan waxaa naga maqlaysin meeshii aan geli lahayn oo aan dhihi hooyo kasta ilmaheeda ha qaadato aan bilaabaynaa. Bicause meeshii aan ka sugay waxay qaylaa yeelta intee ka yeelta masaajidka. Baarlamaan maanta maxaa ka sugaa? Waxaan ka sugaa horumarka dalka inuu ka shaqeeyo. Waxaan ka sugaa wax badan oo ummad u baahanta inuu qabto. Haddii asaga maanta gacan ka hadal iyo dhicin ay soo gaartay, annaga dharbaxsho dambe nama qabato, dakhar dambe nama qabto, kala orod dambe nama qabto. Inaan dhisanno ummadda dhisantaan rabnaay ma heli karnaa baarlamaano? Waa nala fadhiyaan gabdhihii siyaasiyiinta ahaa. Waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inay ka wada hadasho oo berri hadday dabcaan inay gacan isu qaadaan baarlamaanka gacan ka dhacdo inaan qaxno oo adduunyadana noo timaado oo nala qaxiyo meel nala geeyo. 276 isalameynta meel looga dhigo nalaga hayo. Because waa dad faction iyo cudur wada ha lagu xira meeshooda, meeshoodana ha lagu hayo. Hadday ummadda dan u xin xildhibaanada waa mahadsantihiin. Tiin baarlamaanka aad ku shiraysaan hoostiisa waxaa yaalla 3,500 oo caruur iyo haween ah oo xataa aan guri haysan oo roobku ku duo oo biyo u qaadaan oo qoraxda disho. Baarlamaanka laftigiisa aad fadhidaanna uma qalmo baarlamaan qaran oo Soomaaliyeed. Foolxum baa ka muuqata, dundun baa ka muuqda. Waxa wuxuu u baahan yahay dayactir iyo wuxuu u baahan yahay sharafta iyo karaamada baarlamaanka lagu dhisi u baahan yahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa inaadan karaamo beelina, waxaan idiin rajaynaynaa inaad midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad dhowrtaan oo qarankan si daacad ugu adeegtaan haddii kale nama xukumaysaan. Doorashada haddii la isleeyahay maalin kasta qaraabaas haddii ku jirto buuggan iskor saarnaan ama iskor saarnaanay dowladda maanta inay baarba iska dhigeen aan subaxa dambe loo dareeray. Meeshan waxaa waaye 3 xisbi sharciyada xisbiyada ayaga saxiixay, madaxweyne Xasan Sheekh Qeyr Allah siiya u saxiixay. Wixii eed wax la rabo inay socoto weli ma hayno. Intaasoo shuruuc aa baarlamaanka loogu bixiyey inta kasoo baxdan waa la soconnaa annaga si usan gateena. Marka waxaan rabaa aan ka hadlo hooyada Soomaaliyeed maanta degan IDP-ga oo dhibaatada aragta hayso. Hooyada Soomaaliyeed aragteen oo jidkaydu taagan qarax markuu ka dhaco aan ilmiyo agoon ahaan rajo noqdeen haddana oo naga warqabin inaan u dulqaadan ilaa yeesan qonan inay dadka markay meel fariistaan dhahan berrin waa fariisanayna berrin waa astumayna aan fiirsanayna hortataasi u malayna. Civil society roolkooda waa gabnay. Waxaan u gabnan waxay ahayd waagi hore annaga ilaa bakaara xukumi jirnay, maantay lacagay diidaan layra annagaa tegi jirnay, annagaa waddankaa usoo dhimanay. Nin kasta asoo baasboorkiisi wixii sooto loo yimida waa idin qaabilno. Dowladda aad dooratay waxbaad doorata waxba isu keenteen. Hadday idinka suurtoodan ha socoto, hadday socon weysanay bulshada Soomaaliyeed laguma korgoobta maayo. Waxaan ciidamada ka rabaa inay iloobaan inay qabiil yihiin, inay xasuustaan inay qarankaas u dhaarteen. Maanta qabiil waxba ma tarayo. Waxaan meeshaan ugu nimida oon gabdhahan u horfarisan waxay tahay inay ogaadaan codka inay gudbiyaan qofkaan maanta maqlay. Annaga raalli maxna kama noqonayno in maanta bulshada Soomaaliyeed korkeeda xabad ka dhacdo. Meeshaas xabadda ka dhacdo waxay ku dhacaysaa meeshaad aragteen buushashka horena ka gubanayaan. Dembigaasna waa ku ciqaabayna, waa ku weydiisanaynaa, ilaahayna waa ka goynaa, adduunkan anaga waa kula xisaabtamaynaa. Nin kastoo Soomaali ah oo ama prime minister noqday ama madaxweyne noqday ama noqday speaker parliament waa noo qoran yihiin sharaftay uga tageen iyo sharaftay ku yimideen. Tana taariikhda qorayso. Gabar kastoo Soomaaliya wasiir soo martay iyo tii baarlamaan soo martay waa noo qoran tahay yaa la moodin taariikhda. Islaamahan waaweyn oo meesha fadhiyo teer iyo maalintii dagaal bilowday ilaa hadda aan wax samaynayna. Soomaali inta dhibaato u geysta waa naqaanaa. Cirbad maanta dembina ka gagalay. Warbaddaasaa lagu dhammaanaya oo ciyaala tahdiibaya. Shaqay ay xaafada loo sheegay. War iftiina noo soo baxay. War haddaan isku haysana waxayna kii xun iyo kii fiicanbo dhib ma dhaceen. Haddii dastuurkan la raacayna dhib ma dhaceen. Sharciga kala sarreyntiisana ha la dhowro, sharcigana ha la isticmaalo. Middaan codsanayn waxay tahay taas waay yaan bulshada la calool jilicsan. Bulsho shaqo kuma lihi. Tii yaanyadeed gadanays baris waxba aadaysaa. Tii qoryo gadanays qoryadii aadaysaa. maanta oo ifaalo nabadeed ay ii muuqato oo iftiin ii baxay in biyo laygaga shugo aada iyo iyada way xanuujinay.
وحاني كعد سنينا تستول كمالنتا قرانيسيان قبلها الصوماليات ماذا بهنين صوبحا شعب كمان كهنا بنان كسو استاغ قل مدي على كشان وكو سو قراتيه ما انت أساقر اسكو الدفاع تستول كينا اسكو الدفاع شرعي قاعد يغتين كو كالبحا شرعي قاعد يغتين اساقهور الماذا لكن بهاش حبد اللي يراه حبد وابس عاصمة حبد وابس حمر حبد مو ما نقول كو حال الدراء ما كي او يراتو كنت امي هو يا قشي هو يوكا بنتي قبرا اساي او قادي قبرا اقوم كو مقانيسو ما نقول بو اتاقنا وحان كعود سنين باريولانك الصومالية ودوني هنا شرف ترى وقاد ام جعلنا هيك كون كأمي سنة هنو يا استان تقارنك وحان كعود سنين هنو ترسو رايا وحدي ما تعمل جرتو قبر رو بشقد انها قاد ويلو بسكور كيس ها قاد دركو واسكور وحو اللي ما تعمل جرتو دول على نبان نو جرتو واكب احنا مكمل قاري اس جي جي افر ترى توقي القيل نسر واتقانا وقلو ينكي وزير دا عبد اللو او ربا هدنا انا يرادا انا ربا اي بسو علي ما بدا عيسو قفكي الى علي وزير مي واحرم الان لسي لكن هدان هل مقيلنا ولا شيء ايه هيسو امتريس وكل شقينا يا وانسى داس اللي سكونها ما انت انا ما انت انا هي بري الله هينس ما هينا شعبك كيو شعبك حوغ او نين او هنددو يرادو هدا هذا كرسي سين وا اوغنا تليفوننا هبنك اللي درا يرادا كرسي مسينسا كونترات هبل مسينسا ما تشفت دولتا وا ديدي بعد بعد ولا ديدي قفل حوغ كران ما جرت شرعيا بكره بحالنا madaxweynaha ayaga oo la maagaayo laha halkaas u fadhiya madaxweynaha waxaan weynay baarlamaanka sagaalad waxaan weynay waxaan la xisaabtano kala xisaabtano ciidanka budgetkooda waxaan dhig jirnaa mar walba markii la keeno budgetka la keeno oo la ansixinaa warno keena waxaan ansixino ciidanka garaadiisi iyo qiimaha lacagta mushaarka uu qaato noo keenan ka weyn maanta laakiin madaxweynuhu wuxuu sameeyay مادام أسقى وياه أستانتي قرنك وحول أحفر استعيدك يوم باي يوم بأخره وأخره وحولي أذو جراد هاد جوتا حاجة جوتا بقول تذاك ترسل تاعي بوسمي واحدة بوسكو قدم عيني نيب دم بمشارك سلعنا يعني مجرد مشارك هذا توسو قابنا يا بحجر جرت مشارك أنت اللي راد عيدهم بجرة أنجرين أبان مشارك هذا قادم تلي وانا ما أتمنى حويني بعد أحفر است وبريس كلاقنا oo wixii cunayaan la cunay oo la seexday oo ogaaday situation ay ku jiraan wayna kuuna ka bixinayaa wana balan qaad waana ogtihiin ciidanka iyo qaranka inuu aad u jecel yahay wadan yahay ma waxa doonaysan in la boobo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is qabsadaan oo la isku maato oo la isku dhex jiro oo aan la shaqeynin madaxweynaha waa ka sharaf badan yahay waa wadani waa nin qarana waa nin soomaaliyeed ra'iisul wasaare uu doortayna raali anaga ka shaqo hayo wasaaradii saas ugu wareegaya wuxuu ogaanaa yaa shaqaale ah yaa shaqaale ahayn dad baan dhoofay oo dibadda ku maqan oo mushaar qaata mushaarka ilmaha yar qaadan lahaayeen iyo budgetkii la siin lahaa dhalinyarada la gelin lahaa wasaarad kasta wasaaradda waraasha way joogtaa 300 qof baa ka shaqeysa aan joogto tii baa la saxay waxaan dareenay inay danta dalka dadka ku jirto taasaan ku dhaaranay ilaahay hortiisa taasaan difaacaya taasaan ilama dhaaran dhinaciina ninna abuurka kama ridaayo wuxuu yiri maxamed caashe dhamma qof kastoo ana fooda qof kastoo is afuufa qof yidhaahda anaa ah innagaa ka shidayna lays amaahinna maayo ciddadaa iska geeda ha ogaadanimo ilaahay ka sakowna annagaa la awooda maanta waxa idin leeyahay codka golaha shacabka oo maxamed sheekh cismaan jawaari ku eedaysan yahay majoritigiisa inay kalsoonida kala noqdeen wuxuuse ku joogi karaa in majoritigiisa ay uga qaadaan hadday uga qaadi waayaan waa asaa guddoomiyenimo haddii looga qaadane ha qaato ha yimaado ha ku qanco ooshin 170 xildhibaan ayaana u geysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad waayo asagoo eedaysana ee ma qaran karo wuxuu rabaa markaa anaa garsoore anaa xukumaaya anaa dembiilayaal dadka ka dhigaaya anaa isdifaacaaya inta kalena kaalaya dhishiinka igu wada
وأبنهاي جوار وهاي نينا وأنا كل شقي سلينا ما دعيس تاس جوار ودفاعنا دشيكا ودفاعنا بدومي وبدقينا وأنا كل شقي سلينا ثامنين جوار هذي الله هيسن عيو أننا هيسلهن لكن وحن جديد ني وحيامي وهرير مرة وقوم إلا ويسده في أفريشان أهين أو أي كبلا بتو هذا أنت بوشين كان قد يدي سعته أنت أوشيغي أو قلبت قدام بيسو أو أهل بصوت درسدا أو أهواء أقبلي أو أهدنا هو بري إكسباير ديت هديت هاي أفر سنة ما عندي كينا إكسباير ديت لغيسان أفر سنة إن أقل إذن هاي نوما ما أنت وحو يري كنتن كن أوقف أو كفر يا أهل كفر كنتن كاس كن هدي بإكسباير ديت أجرو نقل النقل كل سنة أنا إسكن كلام نقول لله إلهي إذن كيسنا ساسان لما يسترينا إن شاء الله هو قبوبة شلي بس ساسان لو أهلي دل كان والله سفري راري سكرفايس ما كنا لنا سكرفايس كان ودينا قفل أركنا ساعة دي سوء لمنا لا يستخدمون ساعة لا ولا يستخدمون قفنا ما الله صهر مرين كارو قفنا الله ما باجنك كمانا بقينا ما كمانا بقينا هذا كبقينا قف كي أرضي بابا أمريكا قد بطت كي يروف تغي قد بطت ماشا أضح لك قبول يسو أي حبت قبول قرنت هاي ويلشينا كل ما أنا يقرب بها بين كستا برورت أضل نرسو يرتا ودون كده بدي سجو هاكل هارو بطيهن دلان دل كاري أهين وادرين كجو ما أنتو حان هيسانا دل وصو وضل نقناي كوين نشتري عن كبهن عن لين هوا اللي واليدين إيمانو يا ودالني لما كن إسداد إي طبان لابد كنا زوجة للسياسة. برلمان كشلة هذا كجرا. AK-47. إيوه. وحال بقول لنا دشيكة. هل ما عندي كرامله. عبولي على ليه هانسو إيمان فجارة. فرت ليه صباح المحل سوفان. المحل سوفان. وكل صانع له تاس مرقات كهذا. أنت هذا الكل ويهاي كله حسابه. وسلوكني. سردنا هذا كدر معها. بدمية موشين كي يلا. جواري ساسان لي هدي لو بسال لو بسال دنا دي لو بدر رما ادينا كوغ مي دفاع كرت وحا كوغ دفاع كرا عد نشي كما اك 47 ما دابا جه ما عد هل كوغ دفاع انا غنا عد كان لنا هي ان كلسونيدا درده ان وكين موشي كاسا نو كاسا وبالله توفيق